waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliland meel kasta oo ay joogaan inay u soo duceeyaan madaxweyneheenni Axmed Maxamed Siilaanyo oo Abu Dhabi aad iyo aad ugu xanuunsaday. Hadii aad u la yaabay wixii halka Faadumo Siciid ka dhuraysay oo aan qarannimada iyo islaannimada iyo dadnimada midnaba aan ku jirin. Mar horta waan marna waan qoslay marna waan naxay mar waan qoslo waxaan xasuustay Maahmaadi oran jirtay nin waalani uu ladan yahay mooyaane uu miyir qabala uu miyirsaday lama yidhaa oo uu bogsaday lama yidhaa marna waxaan ka naxay sida inantaas xishoodkii iyo qarannimadii iyo dadnimadii Faadumo waxa la yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waa madaxweynahaagii marka koowaad waxa weeyaan seediga waa eedada odaygeedii xidid iyo dhaqannimo iyo muwaadinimo midnaba maanta inaad habaar markaad cay waxba kaga qaadweyda habaar halka ula soo fadhiisataa horta waxaanu leenahay habaar waa dibadda ku odhan mayna isla hel laakiin waxaan leeyahay habaar waa dibadda Faadumo qofka ugu mudan xaal kaa bixinaya waan ahoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland xaal baan ka bixinayaa waxa ay halkaasi ku dhurtay inantaasi markaan intaa ka gudbo tartan bayna dhex yaala madaxweynuhu maanta ma sharaxna wuxuu la qiimo iyo milga yahay waa madaxweynihii qaranka isagii calanka waa isku darajo wuxuu la milga yahay madaxweynayaashii hore egaal buu la milgayay Cabdiraxmaan buu la mid yahay Taahir Riyaale Kaahin buu la mid yahay mudane Axmed Maxamed Siiraanyo waxa weeyaan oday qaran weliba intaa wuxuu dheeriyay duurku isagu dalka u galay mudane madaxweyne marinkaaga ma aha laakiin waxaan ku leeyahay mujtamaca Soomaaliland nin waalan iyo kamiirka qaba labadaba aad u madaxweyne imika la moodo inuu ka soo reynaayo deetana Ilaahay waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana oo degdeg ah inuu Ilaahay siiyo waxa laakiin mucjiso ah oo la yaab leh oo reer Abu Dhabi oo dhammi ay la yaaban yihiin qoyskiisa xaaskiisa inay la joogto la garay xoghayntiisu inuu la joogo la garay wasiirka arrimaha dibadda inuu la joogay la garay laakiin waxa intaas oo wasiir inay maxaahad ugu yimaadaan oo Abu Dhabi hudheeladii ugu sareeyay ugu qaalisanaa ay ku galaan ay ku tamashleeyaan inay diyaaradda Fly Dubai ay business class iyo first class ay isku soo wada maxaahayd xaadiriyaan lacagta ay sidaa ugu tamashleeyaan ay ku dhoofayaan waxa weeyaan ashuurtii masaakiinta laga ururiyay islaanta khutrada ku yibinaysa ee maceeshadii cirka lagu geeyay ee sixir bararka lagu sameeyay ee caruurteedii waxa la waxay siisa la ashuurtii yareed laga qaaday waa waxa Abu Dhabi iyo Dubai lagu tamashleynayo ee hudheelada 7 star-ka ee ugu maxay ahayd qaalisan loogu jiro sabab alla sida loogu jira lama garanayo waxa mucjiso ah oo yaaba bishii 16-kii Juunbaan aanu halkan ka baxay Fly Dubai baanu raacnay waxa Fly Dubai la socday madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xaaskiisi wasiiradii maaliyadda Samsam iyo inanteedii iyo asxaabtood iyo qoysas kale oo ay wada guurayaan waaya bifajca rabbi wadan aana maxaa ahayd intaas oo qof tamashludooda qaadi karayn oo dadkoodu uu baktiyaya oo abaari ku dhacday oo sixir barar hayo oo cudurro maxaa ahayd dad ay u dhinteen oo dawooyin ay waayeen inaa la keeno inay kaxaystaan caruurtoodii iyo qoysaskoodii iyo asxaabtoodii oo business class-kii Fly Dubai la isku wada shubo oo la raaco oo ay waxaas oo dhami ay haddana hudheela doonayaan oo hudheela ku degayaan oo haddana la doonayo inay wasiiradina ugu tagaan oo ay wasiiradina ay hudheeladii ay galaan oo waxaas oo dhamina ay tahay waa ashuurtii masaakiinta laga ururiyay Faadumo waxa ina dhex yaala tartan xisbi baad ka tirsan tahay musharax baad leedahay Cabdiraxmaan
kursigan in madaxtooyada iyo gurigan madaxtooyada ay ku waaltay ay lagu ma karo wallahi billahi tallahi ay inaan lagu korin waxa lagu kara campaign iyo siyaasad hufan ayaa lagu kara iyo akhlaaqad oo dadka lagu kasbada in waxaad ka erida mooyo waxba saarimays anigu waxaan garwadeen u ahay muuse biixi cabdi waa musharaxayga isagaan anigu dhisaya dadka waxaan wax ugu doonayaa cod wanaagsan ixtiraam soo dhaweyn ayaan ugu doonayaa waan heli karaynaa inaan anigu cabdiraxmaan cayna laakiin cayidiisu waxba muuse ugu heli maayo haddaad wax u hayso cabdiraxmaan car boqol qof codkood faadumay u keen anigu waxaan muuse biixi cabdi u hayaa burca hawdkeeda ilaa laaskeel xaafada gacan libaax codkiisu uu dhararan yahay anaa ka wakiilo waan u hayaa bal adigu waxaad u hayso halkaa keen ilaan cod baa la doonayaa cay lama doonayo madaxweyne.